السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan ani ka mid ahay afhayeenka Puntland First waxa la yiraahdaa Dr. Maxamed Abdullaahi Xasan. waxaan rabaa wax yar inaan ka sharaxo Puntland First movement kan wuxuu yahay. Puntland First waa movement u dhaxeeya dadka qurba joogta iyo dadka dalka jooga, waana institution ama movement la rabo in lagu badbaadiyo ama horumariyo Puntland. waxyaalaha ay Puntland First qaban doonto waxaa ka mid ah ee kaashan doonto waa dadka reer Puntland oo diaspora oo dhalinyarada ku nool in wadanka lagu soo celiyo, sida kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo isla xisaabtanka. anagu waxaan aaminsanahay Puntland inay joogaan dhalinyaro aad u raba u daneynaya in ay wax ka qabtaan kaabayaasha iyo meelaha ay ka jirto dhibaatooyinka horumarka Puntland. marka anagu waxaan rabnaa inaan horumarino dadka reer Puntland, isbitaallo guud la helo dhaqaatiir sax ah oo shaqeeya, caafimaadkan uu noqon doono meesha ugu ballaaran oo aan waqti gelinayno. dadka reer Puntland waxay ku calaamadsan yihiin dad jecel horumarka. waxaa ka mid ah dekedda Garacad si la isugu tegay. marka waxaan rabnaa initiative noocaas oo kaleeta inaan isticmaalno, aan ku improve garayno ama aan ku horumarino dadka reer Puntland ee degan Puntland. marka waxaan rabnaa dadka qurba joogta wax bartay in la soo celiyo, wadanka la keeno, la horumariyo. waa movement dhalinyaro ah. marka intaasaan rabaa inaan inii sheego Puntland First movement. kuna soo dhawaada movementkan. waa movement taariikh samayn doonta insha Allah biidhnillaahi kariim. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. adeegga sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarka goliska. haddaba macmiil maantaba iska diiwaangeli adeegga sahan, garaac *183 gees, kadib dooro lambar 1 oo ah fura adeegga. hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga sahan.